السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال وحنا قد داونيسان شاشة كالسن تي في وعدون كده على دي سلا قد داودو وبرامج كيني أرمها بالشدو إذن كي معنا مجال ستوكلم دالكي سويدن شاشة دو حدين كي مغضى بشير وآه مسؤولين تا ودن كان سويدن وان ما انتو نوو مرتي برامج كين كالسن تي في بشير كسو دو برامج كين كالسن وام حسن تي والله أديات كل كرسن مركزي كود مها هذا كور وبرامج هو كودي كرسن أو يوريسيو تاس أو يقاب كيه برامج كان يتنا وحنا ربع إنا مرك هو كوريستو بنجي سلامي جها أو هوشيس كوجرتين حقو كدم بي رونهانتي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومتابعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وكم هاد علني يا أدقى يا خيار تادبا رونهانتي أرنتي بنجي ولي كمان نهرين وسعتا سحولي كسعتا إلهي واحد كقادر كوحن كرت إن إنا هرق شو كل مدة هذا نهرتي وحقدم بيو هذا حجدا نهرتا جنوا حي راس مال كإنا صعدة ما يسترن الدولة دون قد البطي أنت كلي dhiman talaabadan hadda maanta aan qaadayno waxay si fududaynaysaa in arintaas ay sahlanaato markay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in xafladaan oo kala dhigno muddo ay soo dhamaato waxaan fahmay in hoosheys wali si socota ku jirtaan marka maxay idin qabsoomay hadda inta hooshaas ku jirtaan runtii waxaan oo qabsoomay shaqo culus waxa jira arimaha ku saabsan hadda xawlaadaha iyo bangiga iyo maaliyadda iyo finance ko dhan waxa la xiriira adduunka dhan waxay noqdeen dhib bay noqdeen controlkii reer galbeedka ay wadeen ba xuduud dhaafay qolo walba waxay rabtaa in iyada arinta gacanta ku hayso marka waxa hadda noo qabsoomay intii awoodayda tabarta inaan sameeyno internet بانكين وحلو internet banking ina sameeyno iyo xawladihi lacagti diristeeda inaan sameeyno oo ah barnaamij kamaanta aan halkan rabno inaan ku soo bandhigno hadaa la idmo marka internet bankigaas iyo xawladahaas maxay idin sahlayaan marka sameeyaan waxay noo sahlayaan waa marka koobada waxay sahlayaan dhibaato badan oo dadka Soomaaliyeed haystay jooga qurbaha khaasatan qaarada Yurub iyo culays badan man ka qaadeena oo ah qofkii inaan u furno account ba u furayna dad badan accountada laga xirtay ba jira shirkado badan accountada laga xirtay xawlada badan accountada laga xirtay taksiilayaal badan oo akoonada laga xirtay dad shirkada leh iyo dukaamo oo akoonada laga xirtay dad private oo akoonada laga xirtay oo shacaba dadkaas oo dhan akoon baan u fur karnaa waxaan siin karnaa kaar waxaan siin karnaa meel uu ku shaqeysto oo danihiisu ku dhameysto oo bangiyadii ma taqaan xiriir la leh buu samaysan karaa waxaan u sameynaynaa ilaahay idinkiisa waxaan u sameynaynaa in uu lacagtiisa ku xawisho si dhib yar uu ku xawisho oo mashaakil uusan ka hortaagnayn waxyaalaha soo dhan baan hadda barnaamijkan u fududeynayaa dadka run ahaantii waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo oo ah su'aashii ugu dambeysay kadibna af ku sii fursad Soomaalida meesha aad kala hadlaysid qaybtii saddexaad program baa hadda u joognaa halkan programka caawa muxuu ku saabsan yahay programka caawa wuxuu ku saabsan yahay arin aan muddo ka shaqeynayna oo ilaahay nagu guuleysiyay inaan noo fududeeyay oo ahayd arintii ahayd inaan internet banking sameyn karno kii hadda aan sharxayay ah oo ah inaan dadka Soomaalida u soo marinno adeeg cusub oo ah xawlaad inaan u sabanno waliba raqiisa oo ma taqaana fudud oo khidmadii adeegii aan ka dhaafayna ka cafiyeyno oo aan u fududeynayno waxaan u sameynaynaa in qofka account aan u furno waxaan u sameynaynaa inaanu kaar siino dhibkii haystay dadka baan ka fudaynaynaa caawa barnaamijka soo bandhigayna kiiba soo dhamaaday marka bilowgiiba hadda joognaa inaan dadka niraahno gala website-ka Aman Finance oo ka sameysta adeegyadaas oo dhan kaararkoodi waxa aan meesha ka dalban karaa aad iyo aad waa hol fiican oo salaamay rabbankii aad iyo aad ugu dambeyntii waxaan ku siinaynaa fursad ummadda Soomaaliyeed oo shaashada adduunka ka daawanaysa horumarka wanaagsan halkan ka heesan Sweden iyo farinta aad ka gudbinaysid Kalsan TV run ahaantii waan ku faraxsanahay Kalsan TV waana uga mahadcelinayaa fursada dahabka aad siiseen waxaan ugu baaqayaa dadka ummadda muslimka guud ahaan gaar ahaan dadka Soomaaliyeed uga hambalyeynaya bisha barakeysan ee Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala qaadirkan ka rajaynaya inuu camalkooda uu ka aqbalo oo ma taqaanaa camalka saalixa Ilaahay uu ka aqbalo ummadda dhan dalkan inoo hagaajiyo run ahaantii waxaan tilmaami lahaa qurbaha dhibaato badan baa naga haysata mashaakil badan baa na haysta laakiin
dhibaatooyinka iyo mushaakilka naga haysta ma dhamaan doonaan mana baabi doonaan ilaa dalkeenu uu hagaago. Marka fariintan farilaha waxa weeye inaan dhamaanteen u guntano ka shaqaysano sidii dalkeena aan dib u dhisan lahayn, sidii dawladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan u taageeri lahayn, sidii dalkeena dawladnimadiisa iyo haybadiisa aan u soo celin lahayn, sidii horumarkeena aan uga shaqayn lahayn. Taasaa dhamaanteen guul iyo horumar aynu ugu jirtaa. Marka in laga shaqeeyo hay-adaha dawladda Soomaaliyeed iyo mu'asasaadkii mujtamaca Soomaaliyeed uu lahaa ee dawladnimo ee qaranimo iyo tii bulshaba in la soo nooleeyo, la soo celiyo. Taasaan qof walba dibad jooga iyo mid daakhil joogaba ku dhiirigelin lahaa, maxaa yeelay taasaa gobonimadeenna iyo dawladnimadeenniba ku jirtaa iyo awooddeenna ku jirtaa. Dhibka iyo cadaabka dunida nagu haysta, qaxa iyo dhibaatooyinkana haysta, dadka badda ay cunayso, dadka saxaruhu u cunayo, waan ka bixi lahayn annaga. Ciqaabtaana la ku hayo oo xawalaadii la diidayo, bangiyadii la diidayo, maaliyadii dadka lagu ciqaabayo waa dawlad la'aantana haysatay awgeed. laakiin dawladdeenna hadda haybadeedii sharafteedii baa soo noqonaysa, horumar baa socda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay qadarkiisa inay taas ay sii socoto ilaa heerka ugu sarreeya ay gaadho. Waana idin ummaddana ay la jaanqaadaan meel kastay joogaan insha allahu tacaala. Aad baan kugu mahadcelinaynaa Bashiir, barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kulley barnaamijka kale waa kaa samayn doonaa, anagoo kugu soo booqan doona goobtaada shaqo, dadweynahan halka ooga ballan qaadaynaa. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo gabgabeeyey barnaamijkii arrimaha bulshada oo idinkaga imaanayay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Waxaa mahad gaara leh agaasimaha Kalsan TV Ibraahim Maxamuud Jaamac oo barnaamijkan la'aantiis uu noo soo roobi lahayn. Aad baan u mahad celinaynaa dadweynaha oo dhan. Daawadayaasheennana waxaan u sheegaynaa cidduu barnaamij sheega waxay ka daawan karaan kalsan tv.com. Bashiir, aadaan kuu mahad celinaynaa.